بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. ما أنتوا حربنا إن بلابنا برنامج لو يقان مرك نقطين لو جنا تلقى لي أرديدا دوسية السرة خاصة عن فصل ك لبي تمنات إيه كخب جلا إنت حمدا سنترلايزد ك أودن كوران لغة قبضة أنا أرديدا أنا سان أقول تلقى لنا مرك برنامج كان oo waxa fududeeyay oo ka qayb qaadanayo telefishinka Stan iyo hay'adda Iftiin. Barnaamijkeena marka maanta waxaan ku bilaabi doonaa ilaa hadduu yiraahdo biology. Biology-ga marka maanta waxaan qaadan doonaa wuxuu ka kooban yahay secondary-ga ama dugsiga sare, qaas ahaan fasalka afraad, afar unit ama afar jabtar. Afarta jabtar marka waxay kala yihiin jabtarka koowaad ama unit-ka koowaad oo ah marka nervous system ama coordination, jabtarka labaad oo ah marka reproduction, jabtarka saddexaad oo ah marka genetics, jabtarka afraad oo ah marka ecology. Oo marka jabtarkeena koowaad marka waxa uu ku saabsan yahay coordination. Coordination-ka marka waxaa soo geli doono saddex qaybood. Saddexda qaybood oo soo geli doonta marka qaybtaani marka waxaa ka mid ah si toos ah marka nervous system-ka waxaa soo geli doono wax loo yaqaano marka nervous-ka nervous waxa kaleeto soo geli doono qaybta loo yaqaano marka waxaan loo yaqaano qaybtan kaleeto oo reproductive-ka waxa ka soo horeyn doono marka qaybtan loo yaqaano dareemayaasha indhaha iyo dhagaha kaleeto ayaa marka ka qayb ka mid noqon doona ilaa duuraad. Okay, marka waxaan rabnaa inaan ku bilaabno marka nervous system-ka ama habdhiska dareenwadka. Habdhiska dareenwadku waa muhiim, waxaana iskale noolaha oo dhan marka ma wadan lahan, laakiin waxaa iskale oo keliya animaliska ama xayawaanada iskale. Oo xayawaanada marka waxaan rabnaa marka inaan ka soo qaadanno bini'aadamka nervous system-kiisii aan rabnaa marka inaan soo qaadanno. Nervous system-ka marka bini'aadamku uu leeyahay, waxaan rabnaa system-yada oo dhan waxaa laga fiiriyaa maxay shaqa qabtaan, maxayse ka kooban yihiin structure ahaan. Marka nervous system-ku marka waxa uu ka kooban yahay qaybo loo yaqaano central nervous system ama habdhiska dareenwadka dhexe iyo qayb loo yaqaano marka habdhiska dareenwadka hareeraha ayuu ka kooban yahay, iyo nervooyin ama dareemayaal ama wax gudbiyo ayuu marka leeyahay. Okay, marka nervous system-ka aan rabno marka maanta inaan ka bilaabno asaga marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno shaqada uu qabto marka maxay tahay, xubnaha uu marka maxaa la yiraahdaa uu ka kooban yahayna marka maxay yihiin. Xubnihii waa tilmaannay waxaan dhahnay nervous system-ka ama habdhiska dareenwadku waxa uu ka kooban yahay qaybta loo yaqaano nervous system-ka dhexe ama habdhiska dareenwadka dhexe oo asagana ka kooban laba qaybood oo kala ah marka wax loo yaqaano brain iyo wax loo yaqaano spinal cord. ayuu ka kooban yahay brain-ku marka waa naqaanaa waxa waaye marka maskaxdii, spinal cord-kuna waxa waaye marka xangulaha. Ilaa haddii yiraahdo marka waxaan rabnaa intaas inta aanan marka gudaha aanan usii gelin, waxaan rabnaa marka nervous system-ku guud ahaan shaqada uu qabtaa marka maxay tahay. Nervous system-ka shaqada uu qabtaa guud ahaan marka waxay tahay wax walibo, shaqo walibo oo meel ka socotaa, hadduu iskool yahay iyo haddii meel xafi wax shaqo laga shaqeeyaa warshada ay yihiin, waa inuu jiraa marka meel wax laga maamulo marka inay jiraan. Nervous system-ku waxa waaye marka jirkeenu marka waxa uu ka kooban yahay sagaal system. Sagaalka system marka dhammaan waxay hoostagaan xagga amarada, waxaan loo yaqaano marka nervous system-ka. Marka nervous system-ka wuxuu isku dubaridaa dhammaan shaqooyinka ka socda jirka oo dhan ayuu marka isku dubaridaa si toosa marka si ay ugu socdaan oo sax ah. Waayo marka nervous system-ka oo hadda marka annaga aan tilmaameyno marka waxa uu marka maxaa la yiraahdaa maskaxdii oo kaleeto oo marka central nervous system-kii iyadu marka maxay heshaa, iyadu marka waxay samaysaa shaqo ahaan
wax alla wixii ka yimaado jirka intiisii kaleete ayaa yimaado wixii marka isku dubaridaa kadibna jirkii ayay marka maxaa la yiraahdaa ku celiyaan sidaasi la mid ahna spinal cordkuna wax alla wixii oo ka yimid jirka marka gudihiisii iyo bannaankii wixii isbeddelka dhacay oo dhan ayay isu wada keenaan wixiina marka maxaa la yiraahdaa go'aan ay ka gaaraan kadibna dib ayay marka maxaa la yiraahdaa iyadoo amra ah marka dib ay ugu celiyaan jirkii intiisii kaleete ayay marka dib ugu celiyaan okay marka waxaan rabnaa nervous systemku marka central nervous system iyo waxa uu ka kooban yahay dhahna marka peripheral nervous system ayuu marka ka kooban yahay okay marka centralka ama peripheral nervous systemku ayagu marka waxay leeyihiin waxyaabo dareemayaal ah oo ay adeegsadaan si jirka marka wixii la rabay in laga soo qaadana ay uga soo qaadaan wixii loo gudin lahaadana amara'ana jirkii marka dib marka maxaa la yiraahdaa ay ugu soo celiyaan okay marka waxaan rabnaa inaan ka bilaabno inta aan shaqooyinkaasi aanan gelin center oo nervous systemku marka waxa uu leeyahay qaybo aasaasi ah qaybta aasaasiga oo nervous systemka ama habdhiska dareenwadka uu ku shaqeeyaa marka waxay tahay wax loo yaqaano marka unugyo ama cells ayuu marka ka kooban yahay unugyada marka nervous systemka uu ku shaqeeyaa marka oo aasaaska u ah waxay yihiin marka nerve cell okay nerve cellku marka waxa uu leeyahay marka magac kaleete nerve cellka marka magac labaad uu leeyahay marka waxaa loo yaqaanaa neuron ayaa marka loo yaqaan waxaa loo yaqaan neurons ayaa marka maxaa la yiraahdaa loo yaqaanaa nerve cellka waa taay marka nerve cellka ha loo yaqaano marka neuron ama nerve cell marka aan u naqaano marka waxaan rabnaa nerve cellka ama neuronku asaga marka maxaa la yiraahdaa naftirkiisa marka muxuu ka kooban yahay sawir ahaan marka haddii aan sawirno nerve cellka ama neuronku wuxuu u eg yahay marka sidaan oo kale okay nerve cellku marka sidaasoo kaleeto marka maxaa la yiraahdaa wuu egyahay ama unugaan loo yaqaano marka neuronka waxa uu ka kooban yahay marka saddex qaybood oo keliya ayuu marka ka kooban yahay saddexda qaybood marka waxay keliyihiin qayb dhexe oo loo yaqaano marka cell body qaybtaas waxaa loo yaqaanaa marka cell body cell body-gu marka naftirkiisii waxa uu ka kooban yahay qayb loo yaqaano marka cytoplasm sidii unugyadii caadiga ahaa iyo wuxuu ka kooban yahay wax loo yaqaano nucleus ama bu ayuu ka kooban yahay okay qaybta kaleeto waxa waaye marka cell body-ga marka aan kasoo tagno sidaan hore u tilmaanay waxaan dhahnay marka neuronka ama nerve cellku wuxuu ka kooban yahay dhahna marka saddexdii mid ka mid ah waa cell body-gii midda labaad waxa waaye marka waxaan loo yaqaano marka dendritis okay qaybta labaad waxa waaye marka dendritis dendritisku waxa waa qaybahaas oo dhan kan waa qayb ka mid ah dendrite qayb ka mid ah dendrite kanna qayb ka mid ah dendrite kanna qayb ka mid ah marka dendrite okay marka dendritiyadaas marka aan kasoo tagno qaybta saddexaad oo unugaan neuronka ama nerve cellku uu ka kooban yahay waxa waa qaybtan loo yaqaano axon waxa uu leeyahay qaybtaas loo yaqaano marka axon marka saddexdoodu marka shaqooyinka ay kala qabtaan marka aan tilmaano okay cell body-gaan ka hormarnay cell body-gi shaqadiisu marka maxay tahay cell body-gi shaqadiisu waxa waaye wax alla wixii fariimaa oo ay soo diraan dendritiskan ay soo diraan ay soo qabtaan waxay usoo gudbiyaan cell body-gan ayay usoo gudbiyaan cell body-gaasina marka shaqadiisu waxay tahay in wixii uu go'aanka gaaro warkan ama informationkan la helay ma istaahilaa in dib loo gudbiyo unugyada kaleete mise ma istaahilo hadduusan istaahilinna
وحوالي مرك information كميشن سوكو إكان دونا هدو استاهلون بروسيسكي واسعها مرك وحي وحلقود بها مرك وحلو قد بين دونا مرك أكسونك أوكي دنترايتسكو مرك شاقضو دو مرك محيطاي دنترايتسكو شاقضو دو وحكالات ماها أيه وحي فرينتا كسو قادان نيورون كالاتة أما نيرفسل كالاتة أيه كسو قادان أما وحي كسو قادان مرك أونو كالاتة أجيركا أيه كسو قادان فرينتي مرك إسو قادان أيه أسو قد بيان وحن لو يقان سيل بردقة مرك دنترايتسكو ساقديسو وحواي إنو أونو كالاتة فرينتو كسو قادو فرينتي نو أسو قد بيان مرك سيل بردقة سيل بردقة نشاقديسي مرك وحن كتلماني مرك إنه تاهي إنه مركب بروسس جرايو وحين إنفورميشن اللي لوسو جدية إنفورميشن كاسينا مركب إنه أسي جدية خيبتان لو يخانا مركب أكسون كا مركب أكسون كي مركب واكن أكسون كان مركب محلي هذا شقدي سو مركب محيطة سدنا أكسون كان وحوا وحين فريما أو يسو جديان سل بوري يسو جدي إنه أسي قاضو مركب سو أسي جدية إنه كلاته أدرى ما أه مركب إنه جدية أما إنه جدية حبين كلاته أجرك كمد إيه مركب إنه جدية لو يخانا effectors marka maxaa la yiraahdaa loo yaqaan ayuu marka unugu wixii fariimo ah markuu gudbiya marka fariintii waxa soo qabsaday waxaan loo yaqaan dentritiski fariintii wixii u soo gudbiyeen cell bodygi fariintii wixii u sii gudbiyay marka axonki axonkiina fariintii wixii u sii gudbiyay another nerve cell ama nerve cell unug kaleeto oo maxaa la yiraahdaa jirka kamid ah ayuu gudbiyay ama dareema kaleete ayuu marka maxaa la yiraahdaa u gudbiyay marka neuronka ama unugyada oo marka dareemayaashu marka sidaas ah marka maxaa la yiraahdaa qaab ahaan markay u dhisan yihiin marka waxaan rabnaa axonkaani marka maxaa la yiraahdaa si gaar ah marka inaan u tilmaano sababtoo ah wixii fariinta ka qaaday maxaa la yiraahdaa cell body waa axonka axonkaani marka maxaa la yiraahdaa waxa uu leeyahay meel loo yaqaan marka maxaa la yiraahdaa xuub axoplasm marka loo yaqaan ayuu marka maxaa la yiraahdaa uu leeyahay axoplasm ayuu marka leeyahay waxaan loo yaqaan marka maxaa la yiraahdaa neuronkan ama nerve cellka waayay marka axonkaani asaga marka wuxuu sii leeyahay laalaab kaleete ama wuxuu leeyahay marka xuub dahaaro ayuu leeyahay sida qalinkii oo kaleete kaba soo qabo marka inuu yahay axonkii marka inuu yahay axonkana waa inta kasoo bilaaw ilaa ay meeshaan lagu keeno marka axonkaasi marka waxaa ku dahaaran maxaa la yiraahdaa xuub ayaa ku dahaaran xubkaas ku dahaaranna marka waxaa marka maxaa la yiraahdaa loo yaqaanaa maxaa la yiraahdaa neurolemma ayaa marka loo yaqaanaa waxaa loo yaqaanaa neurolemma waxaa loo yaqaan neurolemma ayaa marka loo yaqaanaa neurolemma marka waxa uu ku dahaaran yahay axonka ayuu ku dahaaran yahay marka neurolemmahaasi naftirkiisa waxa uu ka koob ka sameysan yahay marka unugyo ayuu ka sameysan yahay waa neurolemmahan oo aan ku dahaaray qalinkii naftirkiisii asaga naftirkiisu unugyuu ka sameysan yahay unugyadu uu ka sameysan yahay neurolemmaha waxaa loo yaqaanaa Schwann cell waxaa loo yaqaanaa marka Schwann cell ayaa marka loo yaqaan Schwann cellku hal unug oo iswataa marka ma ahan waa unugyo badan inta kan kasoo bilaaw ilaa inta waa unug inta kasoo bilaaw ilaa inta waa unug kale inta kasoo bilaaw ilaa inta waa unug kale sidaas oo kaleete marka kan inta asagana marka unugiya marka maxaa la yiraahdaa soo socdo unugaas iyo unugaan marka dhamaantooda marka unugyadaasi waxaa marka maxaa la yiraahdaa loo yaqaanaa Schwann cell marka sida aan u jeedno Schwann cellkan iyo Schwann cellkan contact ma ahan oo ma wada xiriiraan oo iskuma dhageena waxay leeyihiin marka meel firaaqo ah meel firaaqo ah meel firaaqo ah meel firaaqo ah ayay marka maxaa la yiraahdaa leeyihiin meelahaas firaaqada ahna marka waxaa loo yaqaanaa nodes of Ranvier waxaa loo yaqaan nodes of Ranvier nodes of Ranvier ayaa marka maxaa la yiraahdaa loo yaqaanaa waa taa marka nodes of Ranvier kaasi shaqada ay qabtaan marka maxay tahay ugu nodes of Ranvier ku waxa waa marka meelaha firaaqada ah Schwann cellkan iyo Schwann cellkan u dhaxeysa waa Schwann cellkan iyo Schwann cellkan meeshaan firaaqadu u dhaxeysaana waxa waa marka nodes of Ranvierki nodes of Ranvierki shaqada ay qabtaan marka maxay tahay nodes of Ranvierku shaqada ay qabtaan marka waxay tahay koow fariintii marka maxaa la yiraahdaa la soo diray ileen unugaani wuxuu gudbiyaa marka fariin as ee koronto ahaan ama maayad ahaan ayuu gudbiyaa koow waxa waa marka maayadii inuu baahiyo u propagation marka maxaa la yiraahdaa uu ku sameeyo
ومد كوغات مد لبعض مركب محيطة نوديس أفران بيرك شقان أهان مركب أخبطه شقان أهان شقضه أخبطه مركب محيطة هديل ليه لهاي فرهن تاني همرتو أكسون كان قديهيسي همرتو هديل ليه لهاي هديل ليه لها مركب أكسون كاسي مركب فرينتو قديهيسي همرتو وحاد إلهاد مركب إن فرينتي مددي أي كسعن لهاد إن إدهراتو سي مددي أي أسوق قابطو وحال سمي مركب نوديس أفران بيرك شقان خبطان فرينتي انت كسو قدبي ماشي انت اكسو مر لهاد وحي كسو دعي مركا نوديس اوف ران ديار كان هادان نوديس اوف ران ديار كان واسو تورا وحي كسو دعا مركا نوديس اوف ران ديار كان كالي نوديس اوف ران ديار كان كالي واسو تورا وحي كسو دعا مركا نوديس اوف ران ديار كالي مركا ماشي اسي مركا وحنك اركي كرنا ان فرينتا هادي اي سو مر لهاد اكسو قدي هيسا مدر دير مركا انا خادن لهاد لكن بود بودي تان كاسي درتيسي فرينتو مركب وحكاية مددي إن مركب محلي رادا إيراتو سيد أخص أهنا مركب محلي رادا إكوتا دان وحيلا متى هاي تانو كالاتة إيضا مركب محلي رادا لبي إزجويس أو كالاتة إزجويس كو نمبر أفر إي إزجويس كو مركب محلي رادا زوبو أو كالاتة هدي لجيوغو خف هدي لديه لهاي سعو سعو تكاسي وحلغيا وحياو فربضان إني حيير لهايين لكن سي هدي لجيرادا خف حيوغ وين أمركب ماشي زوبي استاغاي نمبر أفرنا وحى استاجي نين كلا توحيو وينا استاجي نين كان الله ثوره ونمبر أفر لو ثوره كي كلا توحيو وينا مش جوينا هذا نين كي وخبط وسي ثوره وحوالي مركب مددة خوف كاسي مركب مال إير وكتير كرو عيرتها لكن مددة هديل الديل هاي خوف كان هالصعدة سي توصى وصعدة وحدة على هاد مركب إن مددة مركب محلي رادا إيران لهاد أوكي إنت أس مركب حرباء إنها أقرب بحو وحن لو يقان مركب محلي رادا نيرف سيلكا مجهز لبعضنا وياهم مركب نيورون سد وحو كسميسين هي سد أحد قيود مدول بشغل وخبطي يحب كي هذا حب أنسارين ولو يقان مركب نيورلاما وأصلا نفتر كيسي كسميسن ونقول لو يقان شوان سيلس مركب محلي رادا كسميسن هي ملاح بمبنان أو ولي هي أو شوان سيلس كو دحيو ولو يقان مركب نوديس أفران فيرك هي شقوين كمركب محلي رادا يا قبطان أوكي مركب أن كسي جذبنو نيرف سيلكا أما نيورونسكو لما أنتو مركب محلي رادا إسكو وضع النوع معهن وكل دوينيهن وعلى كل خيبيا مركب أنت لو كل خيبين تو مركب ويحكوا حرنتا هبو استرق درك أما خابك وأسمي سيني هاي سيدي مركب وياهي أما وحالو فيريا انتهي دنترايتس أي مركب محلي رادا وليه هاي انتهي دنترايتس أه ونيرف سيلكاني مركب محلي رادا وليه هاي أوكي مركب أنكو هرمرنو وحن لو يقان مركب محلي رادا شقضوا وخبطوا نيورون كاس أما نيرف سيل كاسي شقضوا وخبطوا مركب محلي رادا عن حوج صارنا عن كفير النهارده أوكي مركب شق أهم مركب لفيريو نيرف سيل اسمه مركب حلوه بالك القيبيا سدح قيبات أي مركب لوك على صارا سدح النوع لوك على قيبيو نيرف سيل اسمه مركب حيكليين نيرف سيل لو يقان سنسري sensory iyo mid loo yaqaan marka motor iyo mid loo yaqaan marka relay saddexdaas qaybood ayaa marka maxalli yiraahdo loo kala saaraa okay marka sensory gu shaqadiisu ama maxalli yiraahdo asaga maxaa marka magac kale to labaad uu leeyahay sensory gu marka magaciisa labaad uu leeyahay marka maxay tahay waxa loo yaqaan marka efferenti efferent neurons aya marka maxalli yiraahda loo yaqaan okay marka sensory asagana waxa ku xigo marka qaybtan loo yaqaan marka motorka asagana magac kale tu leeyahay magac kale tu leeyahay waxa waa marka efferent aya marka loo yaqaan okay asagana kan loo yaqaan marka relay neurons kuna asagana marka magac kale tu leeyahay relay marka magac kale tu leeyahay waxa waa wax loo yaqaan intermediate neuron okay relay marka magac kale loo yaqaan waxa waa marka intermediate aya marka loo yaqaan
وأتاه مركا سنسرجا مطرقة إيرليجا أيضا مركا شقوقين كأك القبطان مركا محيطها شقوقين كأك القبطان مركا بحيطها سنسرجا وكلات شقدي سو مركا وحواي إنه مركا محلي رادا وسوبيو شقوق وقبطان مركا بحيطها أوكي شقوق وقبطان مركا سنسرجا مركا بحيطها فرينتي إنه كسوق هذا مركا جركي إنتي سكلات أيو فرينتي مركا محلي رادا وكسوق هذا فرينتي وسوق هذانا وحنا كنا وحنا لو يقانا سنترال نيرفوس سيستم كا تصالحان هذه قف أما محلي رادا قرانشة أوكلاتة إكوانينتو أما كناعي إكوانينتو كلاتة فرينتي قنينشها هي دوحي كسو بحضا مركا جيركا وحسوق هذا مركا درين كان لو يقانا درين ما عن سنسريق وحو سوق هذا مركا وحو كنا مركا مستحدي أما وحو كنا مركا محلي رادا حنقوليه أيو مركا وكنا أوكي مركا سنسريق وحواي مركا وركي يوكوبان سنسريق مركا فرينتا أيو كسوق هذا مركا جيركي انتي سيكالاتة فرينتي وسوق هذا يوحي دعاي أو دن وحو أسو قديا سنترال نيرفو سيستم كا سنترال نيرفو سيستم كنا مركا وحان كوشاكنا إنا يهين مسكح ذا أم حنقولها أيو مركا أسو قديا أوكي مركا مطر نيورونكو مركا محوياي مطر نيورونكو أسادا شاقدي سوح كالاتة ماها مطر نيورونك شخصي سوى حواي وحي فريماء أما أمراء أي ربان مركا إني قديان مسكحدي إيا حنقولها إنو مسكحدي إيا حنقولها مركا محالي رادا وكسو قادو حنقولها سي إيو فرينتاس وكسو قادو مركا مسكحدنا إنو قدبيو جركي إنتي سي كلاتة مركا إنو قدبيو تصالحان هدي دبتها وتدو كلاتة دبكينا مركا محالي رادا وكلولي هاي فرينتا وحسو قادو سنسر نيورونك كلل كاسي فرينتاسي إنه كل دب إنه عتابته فرينتي كساب سنة وحصوق هذا المركز سنسرجة سنسرجة مركز محوكين مركز محلي رادا مستحدي أيو مركز أسو قدي فرينتي جرك إنتي سكالات الله جسوق هذا مستحدي دب عن مركز بحدي بفرين أو أمر أه أو ده ده يسمى مركز ماشوا كل شيء فراه كقاط أما وحص أي وحص أكو خنينة كلها قاط كلها أيو كلاتة أوكي مركز فرينتاسي ده عن هذا يو دخاج سي أما الوقت هذا يوم مركب محلي رادا قرء قاضي وكلاته أما دبكي أجعنتك قاضي وكلاته وحواي مركب أمر أو مطر نيورونكو وكانوا أما المطر مطر كاسي أمر كيسي أي مركب محلي رادا دعنتك قرء قاضي هدي بميل استاكتك الوقت هذا قرء قاضي هدي مركب محلي رادا وحي كدرين مركب محلي رادا أفيري هيسيد وحصلن وحكينا وحواي مركب مطر نيورونكو مركز سؤالش سويدين تلا مركز وحيتها مطر نيورونكا وآكي فرينت كقاعدة مركز مستحدة يحنقولها إيجارسي جيرك إنتي سيكالاتة إي كي فرينت كسوق هذا جيرك إي كياني وحنلو يقانا مستحدة أما حنقولها كياني لبضو دي مركز يا فرينت وكلا قد بها مسا أيغا ستوس فرينت مركز إسو جارسي هاي مايا مطر إيو سنسير نيورونكو حرير كما لحيو والو لحيا أيغا labadooda marka xiriir toos ah marka ma yeelan karaan dhexdooda waxa ku jira anada neuron ama waxa ku jira marka nerve cell kale ta ayaa ku jira nerve cell kale ta oo ku jira marka wuxuu yahay nerve cell kan loo yaqaan marka relay neuron waa tii hadaba aan ku sheegnay marka magac ahaan inuu yahay intermediate neuron intermediate waxa loogu bixiyo wax kale ta ma aha intermediate waxa loogu bixiyo waxa waa wuxuu u dhaxeeya sensory iyo motor neuron ka ayuu marka maxalli yiraahdaa oo dhaxeeya marka intaas marka waxaan rabnaa qayb kamid ee marka sida neuronada loo kala qaybiyo ina marka maxalli yiraahdaa oo gabaxo hada marka waxaan rabaa waxa jira marka qayb kale oo nerve cell-ka ama neuron-ka marka maxalli yiraahdaa loo kala qaybiyo ayaa marka maxalli yiraahdaa jirto qaybtaas marka maxaa loo fiiriyay tan waxa loo fiiriyay marka waxa ahayd shaqada ay qabtaan marka maxay ahayd maxay tahay madareen soo qaadeen nerve-haani مسه درينو كس كخادم مركب مسكح ذي يحنقولها مسه أم حالي رادا مطر كيو سنسري أيو مركب فرين وكل جد بي تاسع لو في رهاي كان مركب صو في رهاي أيضا مركب هاي أوكي مركب خير تكلم مركب وحي كسب سنت هاي محلي رادا نيرف سيلكو ayagana marka maxalli raada si kale to loo kala qaybiya jiro marka maxaa loo fiirinaa marka waxa loo fiiriyay marka waxay tahay waxaan loo yaqaan marka dendritis ko ay leeyihiin ayaa marka loo fiiriya marka saddex qaybooda marka kuwaane ayaga u kala qaadi doona kuwa horena saddex kuwaana saddexa marka loo kala qaybiya
كوان مركا محلوكا لغيبيا مركا يوني بولر باي بولر إيو ملتي بولر أوكي سدح لاسا أيغان مركا لو فيري أوكي مركا يوني بولر كا باي بولر كا إيو ملتي بولر كو مركا محيكليين أوكي مركا أنسو قبنو waxa kool la fiiriyay marka waxay tahay cell body-gu unugu u leeyahay cell body-ga aan ka soo qabano marka kan inuu yahay cell body-gaana hadii uu ka baxo hal branch oo kaliya hal laan kaliya haday ka baxdo hadhoon wuxuu rabo iska noqdo haduu rabo boqolaal laamood kale taba ha noqdo hadii uu rabo anaga waxaan fiirsanaynaa oo kaliya cell body-ga intii ugu yaalo maxaa marka branch ama laan oo marka ka faracamay waxa ka farcamay waxa waaye marka hal laan oo kaliya ka farcantay marka maadaama hal laan kaliya marka maxaa la yiraahdaa ay ka farcantay waxa loo yaqaanaa uni bowler uni means waxa waa one bowlerna waxa waa branch marka waxa uu leeyahay marka hal branch oo kaliya ayaa marka maxaa la yiraahdaa ka baxay cell body-giisi marka kan waxa loo yaqaanaa marka maxaa la yiraahdaa uni bowler okay marka bi bowlerku marka muxuu yahay bi bowlerku asagana waxa waaye marka cell body-ga asagana marka mar labaadna aan fiirihiina marka cell body-gi marka maxaa la yiraahdaa waa kan cell body-gi waa kan okay cell body-gaasi waxaa ka baxaayo laba laamood ama laba branch ayaa marka maxaa la yiraahdaa ka baxaayo cell body-gi marka waa kaas okay cell body-gi marka uu ka baxo two branches marka ay ka baxaan waxaa marka maxaa la yiraahdaa loo yaqaanaa bi bowler ayaa marka loo yaqaan bi macnaheedu waxa waa two waa labo labadana marka waxa waa branch-gan iyo branch-gan ayaa marka maxaa la yiraahdaa uu ka baxay okay intaas marka aan saas ugu sii baxno waxaan rabaa marka unibolarka waa kan bipolarka waa kan multibolarku marka waxa waa kii hore kow annaga aan sawirayna oo kale waxa uu marka u taagan yahay multibolar multina macnaheedana marka waa naqaanaa waa badan wax badan waaye laamo fara badan ayuu marka maxaa la yiraahdaa uu leeyahay laamaha faraha badan uu leeyahay marka maxay tahay laamaha faraha badan uu leeyahay marka waxay tahay dentrite iyo hal axon ayuu marka maxaa la yiraahdaa uu leeyahay marka kan maadaama marka axonadiisi ay fara badan yihiin ama waxaan loo yaqaanaa dentritiskiisi ay fara badan yihiin hal axon keliyana marka maxaa la yiraahdaa uu leeyahay waxaa kan marka loo yaqaanaa multibolar kan waxaa loo yaqaanaa unibolar kanna waxaa loo yaqaanaa bipolar ayaa marka maxaa la yiraahdaa loo yaqaanaa marka intaas waxaan rabay marka inaan casharkaygii marka kusoo gebagabeeyo ilaa aad yiraahdo waxaan rabaa marka wax yar oo summary ah marka inaan ka bixino oo keliya okay marka waxaan dhahnay maanta casharkeena marka waxa uu ku saabsan yahay aan dhahnay marka habdhiska dareenwadka waxaan dhahnay marka habdhiska dareenwadka waxaa iska lahaan dhahnay xayawaanada balantiska ama dhirtu marka ma yeelan karaan okay marka waxaan dhahnay marka shaqada uu qabtaa marka nervousku marka maxay tahay waxaan dhahnay marka nervous system-ka ama habdhiska dareenwadka shaqadiisu waxa waaye jirka shaqada ka socotaa sistemyo fara badanaa isku haayo inay marka maxaa la yiraahdaa shaqadii uu isku dubarido sida xafiisyadoo kaleeto oo iskoolada oo kale xafiis ay leeyihiin oo laga maamulo maamulkii waaye marka nervouska okay marka waxaan dhahnay marka nervousku asaga marka wuxuu leeyahay dhahnay marka shaqo iyo istaragjarro shaqada uu qabtaa waxaan tilmaanay isku dubaridii jirka wixii shaqo ka socday laakiin istaragjar ahaan marka muxuu ka kooban yahay dhahnay wuxuu ka kooban yahay dhahnay marka nervous system-ka wax loo yaqaano marka laba qaybood central nervous system habdhis dareenwadka dhexe iyo habdhis dareenwadka oo hareeraha ah habdhiska dareenwadka dhexe naftirkiisa marka muxuu ka kooban yahay dhahnay waxaan dhahnay marka maskax iyo xangulle ayuu marka ka kooban yahay habdhiska dareenwadka oo hareerahana waxaan dhahnay wax alla wixii fariimo jirka ka soo qaadaya oo neerva ah ama dareemayaal ah ayaa marka waxaa lagu tilmaamaa aan dhahnay inay yihiin waxaan loo yaqaano marka maxaal habdhiska dareenwadka hareeraha marka inay yihiin waxaan tilmaanay marka in qaybta aasaasiga nervous system-ka inuu yahay unug loo yaqaano nervous cell ama neuron marka inuu yahay okay marka nervous cell-ka ama neuron-ku marka waxaan tilmaanay inuu ka kooban yahay saddex istaragjar ama saddex qaybood waxaan dhahnay marka cell body dentrite iyo axon waayo mid waliba marka shaqada uu qabtaa marka maxay tahay dentritisku inay shaqada kasoo wax ay ka soo qaadaan fariinta
unugyada kale ee dareemayaasha kale cell body-ga in fariinta loo soo gudbiyo cell body-ga uu process gareeyo fariinta loo soo gudbiyo ma istaahashaa in la sii gudbiyo mise maya axon-kuna shaqadiisa waxa waaye wixii cell body-ga uu helay inuu unugyo kale oo dareemayaal in marka maxaa la yiraahdaa inuu sii gudbiyo okay ugu dambeyntii marka waxaan u galnay kala qaybinta marka unugyada oo nerve cell-ka waxaan dhahnay sensory motor sensory waxaan dhahnay fariinta kusoo qaadaa jirka motor jirka ayuu maxaa la yiraahdaa maskaxda ayuu ka qaadaa fariinta jirka ayuu gaarsiiyaa okay relay-gana waxaan dhahnay labadoodu marka isku wada xiraa okay haddana waxaan dhahnay nerve cell-ku waxa uu marka maxaa la yiraahdaa loo kala qaybin karaa iyadoo loo fiirihayo dentatisyadiisa bipolar unipolar iyo multipolar ayaa loo kala qaybiyaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu